ururka khayriga ah ee berbera iyo beri samaadka oo ay ku mideysan yihiin dadkii hore ee reer berbera ayaa cisbitaalka dhimirka iyo cisbitaalka degmada ee magaalada berbera ugu deeqay 12 neef oo ay sheegeenay ulxada ugu talagaleen cabdillaahi cajab oo ku hadlayay afkaasi ururka berbera iyo beri samaadkii ayaa sheegay inaanay deeqdani ahayn tii ugu horreysay cisbitaalka dhimirka keenaanay magaalada berbera iyo weliba deeqaha ay gaarsiiyeen dadka jilicsan ee reer berbera isugu nimi berberiyo bari samaadkii berberiyo bari samaad charity oo maanta halkan ku wareejinaysa 12 neef oo ah ulxadi oo cisbitaalkan dhimirka ee berbera iyo cisbitaalka guud ayaa loo kala qaybinayaa 6 waa cisbitaalka guudsana waa cisbitaalkan dhimirka marka intaas aanu insha Allah aanu maanta halkan ku wareejinaynaa awlo hore oo kala duwan waanu soo qabannay oo aanu soo wareejinay oo xagga dibeen kale xagga agoomaha iyo adibeen kale yahay iyo dharkii ciid aanu siinay dad dan yar marka maantana halkan baan waxaanu ku wareejinaynaa waxa aadiga aan idin sheegay oo sida iyo nabadgelyo kaa waxa ku dhan 12 neef ee aanu ugu talagalay cisbitaalka dhimirka iyo cisbitaalka maanka ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay iyaguna ay u noqoto waxay ku farxaan intii la soo baxdayna uu u noqdo inuu waajibkii islaamiga ahaa ee ay gudaneen iyo shaciiradii inuu ilaahay tabaaraka wa tacaala uga aqbalo qolyihiina reer b b s e maalgeliyay mashruucana waxaanu iyaga la leenay wixiini waxay tageen gacan aamina waxaana ay gaadheen meeshii loogu talagalay marka bishaaraysta khayrkuna waa maqbuula ciid mubaarak baanu idin leenahay wakullu caamin waantum bikhayr iyadoo iyo idinkoo sanad walba dadka unfortunateka ee jilicsana idinka itaalka yar ee maanta halkaydan shaqaysanayna ee wax helayno ee halkaa ku xidhan inaynu ku dhibirsanaano oo aynu adeegadeenkeedee mar walba xil iska saarno waa waajib iyadana in la saarane taasna waa in lagu baraarugsanaado maamulaha cisbitaalka dhimirka magaalada berbera oo guud ahaan 12 neef ka gudoomay ayaa si guud ugu mahadnaqay berbera iyo beri samaadkii intiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu way ku mahadsantihiin xoolaha udxada ee ugu talagasheen walaalaheena maskaxda ka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka dhibirka iyo walaalaheena kale iyaguna bukaan jiifka ee jiifa cisbitaalka medicaalka iyo surgicalkaba aad iyo aad waxaan idinka mahadcelinayaa mahadtii ugu horreysa keenteen hore waxaa maalintoodna u keenteen dharkii ciidka oo ugu talagasheen dadka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka dhibirka mar walbana waa soo xustaan oo waa ka war haysaan hadday ciid tahay iyo haddii kaleba waxaad tihiin dadka garab taagan ee mar walba la shaqeeya cisbitaalka waxaan mar walba waxaan idinka mahad celinayaa aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo soo xusteen walaalihiina maskaxda ka xanuunsanaya waana ku mahadsan tihiin ilaahayna meeshaa ka soo saarteen wax qeyr qaba idinku bedelo aad iyo aad baa mahadsan tihiin wasalaamatina assalaamu calaykum waraxmatullaah